سند ولی به مانتو کل دنیا و حلقا حسام مالی تبیه دون که مناسبه لغو حسی مالی تبیه دون که یا لغو خبته حرونت وزارت تمرت خیرات کبیه دولت جبلت کجبلان مناسبه دنیا و حک سوق بگلای قار کمی دگلها وزارت جبلان حلبانو قدومیه دکمه دکسمه یهنا دوقا مجلده اضیاش دقن که یقیبه کل دوون برشده afayenka salaadinta jubbaland uga suumar xiriir ayaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ku amaanay dadaalka dheeriga ay gelinayso wadiga bulshada munaasabadan la soo abaabulay oo waqtigeedu ku soo aaday waqti ay kulayl jiro abaar jirto oo waxa laga hadlayo ay yihiin naftu way biyo noloshuna waa aano sidii xildhibaanka horeba yiri aad buu maatay gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Umar Abdullahi Maxamed Farweyni ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in gurmad biyo dhaamin loo sameeyo dadka ay abuur hoosameeyeen maanta adduunku wuxuu xusayaa maalinta biyaha laakiin waa nasiib darro inagana waxaa jira dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya qabeeyada kala duwan oo Jubbaland hadda aan joogno ay ku jirto waliba degmada Kismaayo hareeraha hada oo dhahraad ku waa ogintay koodhinaya arintaas oo runtii waxa weeye waa meel adag weeye arrinadu adag waxaan filayay maanta xuska markii laga soo tago in booyada ku yaboobo oo aan boqol badanahay boqol booyada aan bixinno waa wasaaradda ku tababarno Axmed Xuseen Barake Zubeyr wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Jubbaland ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay qabteen inta wasaaraddu maamulayay ee qorshaha u degsan wasaaradda waxa inta ii xiga xafiisada warkaysan ee dhinaca midigta ah ayaga oo qabiya ayaan wasaaradda nooga soo magacaabay xafiisada inaan dhameystirno oo toddoba xafiis oo qaarkood laab inoo noqon doono laabkaasi oo ah laabka biyaha lagu tirsi karayo magaalada Kismaayo biyaha maanta aan cabno ee private-ka ah ee ama haadweyne ama caafiya ama biyaha caagadaha ku jiro biyo la tirsi karayo ma laha marka waxaan qornay mashaariic iyo codsiyo aan leenahay waxaan u baahanahay inaan hagaajisano lab qalabkii u dhameystiran yahay oo biyaha lagu testi garan karo waxaan ilaahay ka rajaynayaa bisha soo socota Kismaayo inay noqon doonto magaaladii ugu horeysay Soomaaliya oo dhanba oo labka ugu casriyeysan ee adduunka laga hirgelin doono biyaha annaga aan testi garaysan doono maanta haddii la damco biyaha in la testi garayo caagad saddex la ayaa intaan buuxinno oon diyaarad saarno ayaa Nairobina lagu soo testi karayaa laakiin insha allahu tacaala qalabkii waan helnay Denmark ayaa laga soo gaday senator Elias Badal Gaboose oo ugu dambeyn munaasabada soo xiray ayaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Jubbaland ku dhiirigeliyay inay sii wadaan shaqada ay u hayaan bulshada wasiir waa mahadsan tahay waxqabadka wasaaraddeed ka sheekaysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay Soomaaliya ama magaalada la yiraahdo Kismaayo problemkeedu biyo weeye number 1 waa biyo qodobka labaadna waa koronto magaalada maba jirta hadayna biyo la jirin koronto la jirin dadka xoolaha la joogo ee Kanjiroon joog waxna kama duwan marka waxaan ka codsanayaa inaad arintaas isku daydo dhalinyarada tahay aqoon leh waayo araga hore u shaqeeyay oo aan cusbayn waxaan ka codsanayaa inaad laba laabto effortigaaga inaad laba laabto waa ka codsanayaa waa ku kalsoonahay inaad wax ka soo saari doonto hadii aan leedmo Xam Soomaali Jubbaland TV Xmay.